shirkan golaha wasiirada ee Soomaaliland oo ahaa shirki caadiga ah isla markaana uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo kuna weerinayay madaxweyne ku hoggaanka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa kala qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka ee kulmay waxana shirkaasi lagaga hadlay moqofka xisbiga talada wadanka ee kulmay ee ku aadan dhinaca doorashooyinka soo socda madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo furay shirkaasi ayaa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku soo dhaweynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye Musabbihi Cabdi oo mowqifka xisbiga kulmiye ee ku saabsan doorashooyinka halka ka caddayn doona insha Allahu ta'aala. Mudane Muuse Biix Cabdi gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye ayaa cadeeyay mowqifka xisbiga kulmiye ee dhinaca doorashooyinka waxaana uu yiri mowqifka kulmiye ee maanta xisbiga kulmiye xukuumaddiisa iyo madaxweynaha mowqifkeenu wuxuu yahay kow in komishanku sharcigu ogol yahay inay iclaamiyaan maalinta la qabanayo doorashada laba inuu kulmiye diyaar u yahay inuu doorashada galo marka ay iclaamiyaan maalinta la qabanayo guddiga doorashooyinka saddex haddii diwraac ku yimaado doorashada oo waqtigeeda ku qabsoomi weydo xisbiyada qaranka ee tartanka galaya waxaa la gudboon laba arrimood oo keliya midda hore waa in la yidhaahdo maxay naga qaldamay ee aduna cisraacda maaha in laysku turturo galgasho waxaanu qabnaa xisbiyaha kulmiye inaanan eeda dib u dhaca waxba ka qabin fagaarna ka cadayn doono haddii la isugu yimaado qodobka labaadna waxa weeye sideebaynu u qabsanaa doorashooyin hufan oo wacan taasina waa hawl u baahan inay dad badani ka watashadaan labada qodobba waxaa loo raacayaa sharciyada dalka midna waa biyo kabaricaan qof wari waa inuu ogaadaa ciddii dood qabta iyo arrimahaasee looga doodaya cid waxay ku xidhaanayaan xayndaabka sharciga laga doodi kari maayo mana iman karto dood ka baxsan xayndaabka sharciga doorashadu haddii ay ku qabsamoodo waqtigeeda duruufo kasta oo jira hawlaha qaranku waxay u soconayaan sidoodii dalkana wax khalkhal uga galaya buuqi ma jire iyo dastuurka iyo sharciga dalka la raacayo ayaa hawlihii qaranku sidood u soconayaan xisbiga kulmiye caad kama saara in khilaafka muranka dooda adag baanisaha iska horumaadka fikradaha iyo dantu waxa weeyaan dabeecadaha hanaanka xisbiyada badan aynu qaadanay taa kulmiye waa garanayaa waanu ogsoon yahay waanu u bisil yahay inuu maareeyo taa waxaa garab taala habdhaqanka dimuqraadiyadda waxa weeye oo danta guud lagu gaaraa in wixii khilaaf ama dood timaada laysku qanciyo laysu caqli celiyo laysu tanaasulo dabeetana la helo xal dhexe oo lagu wada heshiis yahay oo danta qaranka ku jirto kulmiye fikraddaasu ka duulayaa waana ta uu ku maaraynayo hawlaha qaranka dhammaantood qarankan oo naf iyo maalba loo soo horay wuxuu u baahan yahay marka laga talinayo in aragti dheer oo danta guuda lagaga wada hadlo gudoomiyaha xisbiga kulmiye waxaa kaloo uu sheegay in xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliland uu waqtigoodii ku fulay hawlihii kaga aadanaa doorashooyinka haddaba xisbiga kulmiye xukuumad iyo xisbiga gaar ahaan madaxweynuhu isaga oo arrimaha ka duulaya waxa uu waqtigoodii ku fuliyey hawlihii kaga aadanaa dhammaan doorashooyinka madaxweynaha waxaa ku aadanaa saddex hawlood oo ah dhammaystirka sharciyada magacaabidda komishanka qaranka iyo dhaqaalaha intaa waxaa dheer oo hawl maalmeedkiisa ka mid ah inuu dabagalo siday u socdaan hawlihii doorashooyinka waxaa hubaala inay saddexdaa arrimoodba kaga gudbeen kulmiye xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisa waqtigoodii waxaa la og yahay oon cidna ka qarsoonayn inay ku xadhibeen oo ay ku daaheen xafiiska
gudoomiyaha golaha wakiilada oo isaguna qayb ku lahaa hirgelinta qodobada marka madaxweynuhu gudbiyo ansixinta waxa lahaa golaha wakiilada waxaana ka mas'uulaha hoggaaminteeda gudoomiyaha wakiilada halka ayay howlahaasi ku xalimeen haddii ay dib u dhacii muuqato ama waqti ciriiri waxa hubaal ah inaan wax halkaa kaga daahay xisbiga kulmiye aanu jirin gudoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biix cabdi maruu ka hadlayay qiimaha ay dimuqraadiyadu leedahay iyo sida xisbiga talada dalka ay kulmiye ugu bislaaday dimuqraadiyada ayaa waxa uu yidhi xisbiga kulmiye waxaa mise dimuqraadiyadu inay leedahay wajiyo badan oo dal walba waji gaara ay u leedahay sababtoo ah dimuqraadiyadu waxay ka soo dhex baxdaa dad walba dhaqankiisa dhaqaalihiisa diintiisa taariikhdiisa iyo isdhexgalkiisa bulsho kulmiye wuxuu ku dadaalayaa in uu ku dhaqmo tiirarka waaweyn ee dimuqraadiyadda tiirarkaasoo fara badan wuxuuna maanta inaga qusaya laba oo tiirarka waaweyn ee dimuqraadiyadda ka mid ah waa ta koowaade in xafiisyada golayaasha qaranku qaranka ugu sarreeya madaxtooyada baarlamaanka ay ku yimaadaan doorasho xor oo xalaala isla markaana ay ugu shaqeeyaan oo ay u shaqeeyaan oo ay dhageystaan rabitaanka codbixiyayaasha waxaa la mid a iyaguna oo saa doorasho ku imanaya una hoggaansamaya rabitaanka codbixiyayaasha dowladaha hoose axmed saki daar xasan iyo cabdulaahi cali suudi telefishinka qaranka somalilan xarunta aqalka madaxtooyada somalilan ee hargeysa